السلام عليكم كسو دوادا صاحب بيال وربحان كسابسان قصة اللي يابلي او كدع ذي ميت كميدا حابسية دلك جرمالك لحدامي يدي قرنك اللي صدافي حابسي كيالا دلك جرمالك waxa ka dhacday qiso la yaab leh oo xiriir la lahayd maxabiis ku xiran maxabiista xukuman ee jeelka ku xiran ayaa ilaalada u la dhaqantay si naxariis darro ah iyadoo dhammaan maxabiista dhibtaas haysatay haddana waxaa jiray hal maxbuus oo ka duwan dhammaantood kaas oo ku xukunaa weliba xabsi aad u dheer maxbuuskan waxay ilaalada u la dhaqmaysay si heer saro ah oo naxariis leh tani waxay ka dhigtay maxabiista inteeda kale inay ka dareen celiyaan siday ilaaladu ula dhaqanto maxbuuska muddada dheer xukuman waxaana ay maxabiista isku raaceen in maxbuuskani yahay mid basaas ah oo lagu dhex beeray isla markaana warkooda u gudbinaya ilaalada iyo madaxda jeelka maxbuuskani waxa uu mar kasta ugu dhaaranayay inuu kaliya yahay maxbuus iyaga la mid ah oo aan wax xiriira la lahayn ilaalada laakiin maxabiistu ma aysan rumaysan waana ay ka shakiyeen marka ay ka deen waayeen arrinka ayuu maxabiista u sheegay sababta ay sida wanaagsan ula dhaqmaan ilaalada jeelka waxaa jirtay in toddobaadkii maxbuuska loo ogol yahay inuu xaaskiisa ama dadka kale ee ehelka uu u diro waraaq waxaana saaxiibada jeelka oo mid mid u weydiiyey waxay ku qoraan warqadaha ay u diraan xaaskooda dhammaantood waxay u sheegeen inay u sheegaan meesha inay ku dhibaataysan yihiin oo ay ilaaladu ay si arxan darra ula dhaqanto laakiin maxbuuska ayaa u sheegay sababta ay ilaalada aan naxariista lahayn si fiican ula dhaqmaan waxa uuna yidhi anigu markaan xaaskayga ama ehelkayga uga warramaayo halka ugu dambaysa warqadda waxaan ku qoraa in ilaalada xabsiga ay si fiican ila dhaqmaan weliba qaarkood ayaan si been ah magacooda ku xusaa warqadda sababta aan sidaa u yeelana waa aniga oo og in jeelka waraaqa aysan ka bixin ilaa ay akhriyaan ilaaladu haddaba adinkuna sidaasi la mida ugu qora waraaqaha maalmo kadib markii ay sidaa yeeleen waxaa isbeddelay dhaqanka ilaalada xabsiga mar dambe waxay ogaadeen in arrinku yahay farsamo la qorsheeyey markii waraaqihii dhammaantood wada noqdeen ammaan wax cabanayna la waayey intaas kadibna dhammaantood waxay ku yidhaahdeen waxaadna bartay qaab cusub oo aan uga raaxaysan karno ilaalada sharta ah si aan ugu muujino inay si fiican oo wanaagsan noola dhaqmaan ugu dambayn baaris dheer kadib oo ay sameeyeen ilaalada xabsiga maxabiista ayaa sheegtay in maxbuuska farsamadan keenay kadibna waxay ciqaabeen maxbuuskii sida raaxada lagu xirnaa xabsiga sheekadan waxaan ka baran karnaa inaadan la wadaagin dhammaan sirahaaga dadka kale xitaa kuwa kuugu dhow.